وهجاك وسبي سودو ودا ثانك يو ان هسه بدن ايا دبعن قاداي هسه هاغا انت بدن ان قاركود waxay u muuqdaan kuwa aad dad kula dagaalayso qaarkood waxay u muuqdaan in aad in ma taqaanay dad taariikh hore ku leh Soomaalida aad ku dhaxusto marka aan ugu horeyno in heesta mar hore aan sameeyay oo hadalhayn badan Soomaalida ku dhaxlay maxay ku timid horta in mudahaban dhahay muqtaa ma nuweyn inaan nuweyn ahay baan dadka tusaayay qasatan dadaanan ogeyn waxa maratay marka ayada ay qabanayaan inuu dadkiiba iska batay inay mid walba uu maanta qof wuxuu ka arkaa uu sameeyo in hortood aan sameeyo baan tusaan baan waa anan bay ahayd kulay halqabsi way ahayd so that's why meesha heesaha waxaan ka raadiyo waxay tahay erey halqabsi noqonaya de karbaashkana isagoo inuu halqabsi noqon karaa wanaagsan soo ma waa yahay waa tahay marka aynu heesta u gudubno in badan dadku waxa ay ka dhex arkaan in adiga dad aad isdagaasheen ama dad caan ah oo aad isdagaasheen ama xurguf idin ka dhexeyso aad ugu dan leedahay karbaashka hadda aad ka dhawaajisay ayay heestu markii dhegta loo sii dhigo muujinaysaa inaad qof kula hadlayso arrintaasi dagaalka weliba haddii aan si gaara usii carbaabo adiga iyo CK dabcan waxaa la sheegaa in dagaal uu idin ka dhexeeyo heestaasi ma isaga ayaad ugu dan lahayd heestaas adiga naftirka hadda isu qaadatid way ku galeen baan cid walba maarataa kabtayda u galayso wata hadda fiiri marka anigu wax sameynayno qofka raab garaayo ama qofka heeso business waa fahmaysa business kaagi waxa isku daysaa the latest thing inaad keentid moogta dadka wax kale dadka sahaynin law haddii maarataa ay kuu noqonaysa halkii shay ee kali aad haysid xitaa laakiin dadka kale waxay sahaysan haddii adiga marka ciid laga helayo waa wanaagsan tahay so 2021 raab kan yaa shitay waa tahay isla su'aashaas markaan u soo laabto adiga iyo CK ma wax dagaal oo idin dhexmaray ayaa jira ama isku dhac walaa inaan ka hadlo dunida waa ka gaabsatay heesahaaga inta badan waxaan ka dhex aragnaa adigoo ku xusaya dad Soomaalida dhexdeeda si weyn looga yaqaano ama soo halgamay waxaa ka mid ah Elman oo aad hees ku xustay Allaha u naxariisto Ciidid sidoo kale hees hadda aad soo wado oo iyadana waxaa jirta dabcan Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariistay aad ku xusayso maxay kuugu dhalatay in aad dadkii hore oo la jimiinta ah heesahaaga ku dhex xusto horta waqti bay gaari doontaa anigana maaragtaa sidaa la ii maaragtaa la ii xusi doono dee saal looma taagnaanayo moogtaa waana wax wanaagsanay ila noqotay markaa ka fikiray because adduunweynaha kale qof walba maaragtaa ficilaad dowliha ahaada ama shacabiha ahaado qof alaal qofkii maaragtaa icon ahaa oo kusoo qaataan heesooda kusoo qaataan so anigana intaa kaliya ma ahan dad badanaa jiro maala oo maaragtaa dumar ay ka mid yihiina jiro heeso badan diyaarsan ku jiraan so yeah wax aniga aan gadaal u dhiganayo 20 sano haddii kadib wiil yaroo maaragtaa meel walba dunida ka joogo soo heesayo like with me odaygii maaragtaa halka joogay aad iyo aad USB fanaaniinta raab garaysa dabcan way badan yihiin ee Soomaalida ah ragba ha u badnaadeen inta badan marka aanu heesahooda daawaneyno badankoodu way isla raab garayaan heesaha way isla qaadaan adigu yuu noqon karaa qofka maalmaha ama biraha soo socda hees raab ahaa soo wada qaadi doonta walaa dad badan dhalinyaro badan aan maalta wada shaqeyn bandid noo tahay wana arki doontaa soo baxaysa laakiin dibkee wuxuu yahay inaan kala fognahay dabcan ayagana way shaqeynayaan oo maaragtaa shaqada bay dhinac ka wadaan anigana sidoo kale shaqada dhinac ka wadaan laakiin waxaa wanaagsan marka ayada inaa marka ayada wixiis intuu boos saarto hal shaqo lagu focus garin karo moogtaa
so yeah danyarta raabto waliba raab xitaa ma ahan hal iyo laba waxaa jirta fanaaniinta country music oo maalinta heesaha aan samayn rabno biibsha ka kuwa kan kalena waa arkaysaa surprise waa tahay inta badan marka waxaan aragnaa iyadoo gabar raab garaysa soomaalida aysan badnayn haday jiraan xitaa fura ku tiris yihiin in iyagu wiilasha isla raab gareeyaan heesaha isla soo saaraan dhinaca gabdhaha maxaa kaaga qorsheysan maba arko soma qurba ama soomaaliya inta laakiin nairobi wax joogo oo maalinta gabara ma arag laakiin haddii shaqataa ma shaqaynana waa tahay aada ba u mahadsan tahay fanka maanta la joogo marka ay noqoto marka su-aalaha kale haddii aan usoo laabto siduu kuula muuqdaa adiga fanka maanta joogo marna waa la halaynaa marna marna waa la habaynaa fanka u wanaagsan yahay u wanaagsan yahay yuno dad baa hadda waxay yidhaahdaan haddaa hadli karto waa hays kartaa haddaa hadli karto soo hays mid kalena ku xiji shacbiyad baa yeelnaysaa no shacbiyad waa allaa jiraan meel baad ku ekaanaysaa yuno inaa caan noqotid zaa-id u fududaa laakiin caanimada inaa ku dhegnaatid way adagtaa haddaa maanta dharka baxsatid aslii ku dhex socotid caana noqona laakiin beri haddaa kusoo laabatid inta shalay ku aragtaa ku aragtay naagtan waa tii waan leedaa leh mata soo inaa caan noqoto maaragtaa aad trend garaysid so easy waay laakiin inaa ku dhegnaatida laga baahan yahay laba sano saddex sano that's nothing ma dhihi kartaa hebel waxaa sameeyey 15 san hadda ka horaa sameeyey you know like some example good example ilkaas oo kale yeah so wanaagsan yahay saaha lagu wado dhalinyarta cusub ha imaado an naftirkayga opportunity waxaa dhalinyarta siinaya hadertaan ah marka ani soo baxay waqti bay qaadatay inaa maaragtaa qof caan ah hees aan la sameeyo laakiin haddii aan arko qof shaqadiisa ay wanaagsan tahay waa sameynayna haduu cusub yahay xitaa waayahay aada u mahadsan tahay heesihii dadka taariikhda leh ayaan dib ugu laabanaynaa maxamed caydiid allaha u naxariistay hees baad ku xustay magiciisa weliba heestaada ugu dambeysay inay tahay ayaan rajaynaya caydiid maxaad ka taqaanaa oo taariikhadi caydiid waa nin geesi ah geesigan dee dadko dhana wada jecel mogtaa dabcan heesaas waxay ku imaaday anigu horta taariikhda soomaaliya waa akhriya mafahanta maadaama hadda buugta ma helo soomaaliga ku saxanaya buwaagta hadda buwaag ma helo waana I think inaa u baahnayn omalayna bicos luuqadii si wanaagsan baan u helay laakiin taariikhyada waa fiiriyaa caydiid allaa raxma wuxuu ka mid ahaa dhowr nin maaragtay halgamaa ahaa oo soomaaliya soo maray inspirationkan waxay siiyey filimkii Black Hawk Down wili erey badanaa heesta ka saaraa jiray oo dhahay shimbirkii madow waa dhulka mnta oo diyaaradda ula jeeday soo ya taasay ugu kaliftay inaa sameeya motivationka badan wuxuu ahaa diyaaradda filimkaas aad daawday Black Hawk Down waayahay wisbi waddankan kenya ayaad ku dhalatay dhalasho ahaan kenyan baa tahay adigoo soomaali ah soomaali kenyan dabcan aan iraahdo waayahay af soomaaliga in aad ku haysto markaagii ugu horeysay ma kugu adkayd qorshahaaga haddana ma kugu jiraan in fanaaniin aan soomaali ahayn oo waddankan u dhalatay isla soo haystaan haa labaad weydiisay laba su-aalood markiiga hore af soomaaliga inaan ku heeso may adkeen laakiin af soomaaliga halkan looga hadlay ee nordistana ku hadlayo erayo badan laguma fahmi lahayn sida maanta la joogo haddii aa maaragtaa ilaa hadda yartaa waan ku tuurtaa laakiin waa isqabtaa maaa siba u adkeyd bas erayada anaga inta ka isticmaalno iyo erayada somaalia laga isticmaalo isku mid maaha aad iyo aad marka
way adkayd markii hore hadan waad aragtaa adiga adiga hadaa waa gabi yasaa adana waka hadbana rama haddii inaad hadlo markaas joognaa ka waa hadlaa adiga ayay su'aasha kale ahayd in inaad afsoo xiliga ku haysto Soomaaliga marka laga soo tagay inkastoo heesahaaga erayo soo xiliga aan ku arkay inta badan oo ay ku jireen hees afkaas u wada dhameystiran kooda horna hayaad inta qana waxaan sanada ka hor waxaan ka shaqeeyay inaan hadii amarta maanta hatta hadii maanta sanad hadda kadib hatta hadii noqonayd in maanta shacbiyadeeda ay badato wali go'aankaygu wuxuu ahaanaa basementigeeg markaa dhiso inaan raab gudbo kos aan wehes raab ku bilaabay oo ogtahay indhan heesaa u bedelay afra waxaan ku raadiyay dadkii wax iska jecelin laxanka laxankan basement ku dhis then raabka ku soo laab band so time keedii la gaaray then raabkii ku soo laabtay so that's it way hey fanaaniinta wadankan fanaaniinta dad badan oo shaqadeeda aan tusay oo ka helaya jiro record level la jiro marta soo codsadeen inkastoo ayagana marta dadku oo dad badan oo ku tusaale qaadanaya moogta muusig noogu soo horreeyay marta ama qayaan lagu sameeyay ama aan heerkii rabeenka gaarin so kambaniyaal badan aa jiro oo marta inay isaan garayaan raban laakiinse markaa la tashtay siiba fanaaniin Nairobi ka tageen sharaf to that guy waa nin aan ifankii iga horreeyay maalinta asagana hadda koor ay soo raadiyeen wuxuu ugu yeeray oo dabcan adoo lagu dhacaya mabaante so like that process oo nimankaasi ugu soo raadinayaan waxaa imaaday dad kenyati ah oo inay heese la sameyn doonayan yaa way jirtaa hadda ayagana dad pendin ah laakiin si marka loo fiiriyo kenyatiga ma dhegaystaan soomaaliga like ma arkaysid laba qof oo kenyata ah Soomaali daarantaa laakiin laba qof oo Soomaali ah wa arkaysa oo hees shiinees u daarantaa Soomaalida wax walba ay dhageystaan heesaha way dhageystaan laakiin ayaga ma dhageystaan so ayagu ma martaa shacbiid aniga dhankayga uga imaanaysa ma hanan ayagu waxba ma soo galiyaan so yeah wa arkayna soo dhaadaa way hay USB fankaaga Kenya ayuu ka soo shaabaxay inta halkan ayaad joogtay intay dadku ku baranayeen oo dhan dad badan oo taageerayaal ah ayaad ku leedahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qorshaha ma kugu jirtaa in aad tagto reer Muqdisho aad waqti la soo qaadato maadaama aad waligaa tagay ha si wanaagsan haye hamarna tawajjala waa inaan tawaajala actually sanadkan gudihiisa inaan tagnay ahayd adna doorasho jirtay so doorashada awgeed oo baaqanay kulay managementigeega ii sheegay salaam xaalay hadii maanta soo baxday baa xataa oo baxay waayahay marka laga soo tago Muqdisho xagee kale magaalooyin kale ama wadamo kale oo kuu qorsheysan ma jiraan oo aad ku soo wareegi doonto inaan turki tagaa rabay laakiin soomaaliya ka dhigan mesh Soomaali badan aad joogto waa bacaanise lihii baa bac aad joogay dad maxaa ka doonaa aad lihii joogay waa taa yaa baa way jiraan meel badan inaan tago aan rabo way jiraan waxaa ka badan New Zealand Norway why have is be in maqaayadaadan ka dhex qadeena waa hleena waan habeena socdaal maxaad ka leedahay maadaama uu isaguna leeyahay fanaan baan ahay oo tiimka fanka ku soo biiray socdaal waa taageeranay haye socdaal waa taageersanahay qofna talent baad ku taageeraysaa qofna personality moqtaa dabcan isma naqaano laakiin waxaan ogahay inuu qof saaxiib leeyahay inuu qof la dhashay inuu qof dhalay ma baan isaa waa ninka yar ee iska dhalinyarada iska baashaalayo hata waxaan waxaan sameeyay ereyga uu leeyahay waan halayna waan habayna fanaanada ku soo qoray heesada ma ka arki doontiin yeah waa taageersanaa ninkaas keep going waa yahay USB dad badan oo taageerayaashaada ku daawanayo ugu dambeyntii fariinta aad uga tagayso Allah inoo badiyalaa
dhamaantiin inta xanuunsan Allah caafiyo aamiin inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo anagana aqrada anagu Allah wanaajiyo